ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii Al-Shabaab ay weerar ay ku soo qaadeen fariisimo ciidamadu ay ku lahaayeen deegaanada dowladka ka ah degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar gaadmaha ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda federaalku ay ku lahaayeen deegaanada Sabiib iyo Caanhole oo ka wada tirsan Shabeellaha Hoose, halkaasi uu ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan isla markaana socday saacado badan. Dagaalkan ayaa guulo waxaa ka sheegtay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana intaasi kadib guutada 14 Oktoobar oo maamusha deegaana ka tirsan Shabeellaha Hoose ay sameeyeen howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab kadib markii uu dagaalku uu ka dhacay Sabiib iyo Caanhole. Howlgallada inta uu socday, saraakiishu waxa ay sheegeen in ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano muhiim ah oo ay ku sugnaayeen. Dhinaca kalena Al-Shabaab ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in dagaalkii ay ku qaadeen Sabiib iyo Caanhole ay ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo aanay sheegin tirada askarta ay dileen. Saraakiisha ciidamada ee guutada 14 Oktoobar ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallada ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo sheegay in xaaladda amni ay tahay mid la isku halleyn karo islamarkaana ay sii wadayaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Maanta waa maalin khayraad oo maalin roobaad oo si ay uwada jeedaan cadaladkii aan soo qoyay oo howlgalladii nidaamkii hadda aan ka soo xarooday. Deegaankan waxaa la yidhahda deegaankan waa deegaanka Sabiib, deegaano kaloo ku xeernaa jira oo la yidhaahdo Caanhole, Marefey, la yidhaahdo Noordiinle. Deegaankaas aada muddo sanado badan ay haysteen cadowga Al-Shabaab, ummaddan ay ku dhibaateeyeen, maalkooda iyo naftoodana ay ku banaysteen. Ilaahay fadligiis waxaa ka dul kiciyey ciidanka xoogadaha Soomaaliyeed oo halkan uga guuleystay Shabaabkii ilaa iyo masaafo 20 km/30 km ka badanna seef laga dhigay oo haddaba saa arkeydan ka imaanay annagoo nabadgelya oo mashaaxiin aan soo marnay, baaritaanna aan ka hoos sameynay. Dhulkaanna waa dhul istaraatiiji ah, waa dhulka Muqdisho loo samarsan jiray qarax gobondada Sabiib, waa meelaha iska kala goosi jireen. Haddana waxaa degan ciidanka xoogada Soomaaliyeed, gaar ahaan guuta 14 Oktoobar ayaa halkan degan, howlgallo badanna ka fulinaysa. Sida aragteena cadowgu waa daciifayo jabkiisa saacad ka dambeeda wuu sii burburayaa. Waxaan rabaa marka baaq inaan u diro dhalinyarta la marhaabiyey Soomaaliyeed ka tirsan ururka Al-Shabaab. Baaqa madaxweynaha u jeedo yiri qofkii soo dhiibay waa cafis, waana arrintiisan waxbaan ka qabanaynaa, nolol fiicanna waa siinaynaa. Baaqaas mid lamid ahaa, marka waxaan rabaa u dhow inaan ihaahdo baaqaas ka faa'iideysta madaxweynaha. Fursadaas waa inay bannaanta, waa inay furan tahay. Wiilasheenni atiheen soo dhawaada keeni noo yimaada, waa soo dhawaysanaynaa. Laakiin ninkii baaqaas ka faa'iideysa waay oo aan qabanna tilaabada ku haboona ka qaadi doona hadii Ilaahay yiraahdo. Haddana waxay soo dhiibay aragteen Ibraahim aan dala jooga oo dadka aaga ka howlgali jira ah, nolol fiican oo ku nool yah asaga iyo staafkiis ka tirsan. Noloshaas nolol ka sii fiican aan geedi doona kii noo yimaada hadii Ilaahay yiraahdo. Marka waynu soo dhaweynaynaa soo dhiiba imaada dowladdiina inay timid. Waxaan ognahay kuwa cabsanaya raba inay noo yimaadaan waday noo soo maraan la aan waa inii soo dhawaana, waa inii imaana noo soo dhawaada noo imaada, waynu soo dhaweynaynaa dadkiina.